Ramadan Mubarak meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal waa 16 bisha Abriil sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah maxaa ka socda magaalada Muqdisho ciidamo ka yimid gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo hab qabiil ula safanaya mucaaradka oo soo gaaray Muqdisho generaalka howlgabka ah ee Koronto oo ku hanjabay in farmaajo Muqdisho ay ka saarayaan shir xasaasi ah oo saacado badan qaatay oo yeesheen qoorqoor guudlaawe iyo musharaxiinta mucaaradka maxaa ka soo baxay shirkaasi xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan Saciid Dani oo laga cabsi qabo inuu ku dhawaaqo in Puntland ay ka go'day nidaamka dawladda federaalka hadalhayn iyo ceeb ka dhalatay talaabo dawladda federaalka ay u qaaday dhanka Ruushka dawladda Soomaaliya oo dacwad ku soo oogtay 6 qof oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali caana dawladda federaalka oo shaacisay goorta loo fariisanayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka channelka haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe saar muuqaalka lagsar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada share gareeyo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhaw channelkan haatanna warkiyo fidsan waxaa xaalad isbedel gashay caasimada Soomaaliya kadib markii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kororsi u sameeyay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharaxiinta mucaaradka oo horboodayaan madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta ugu saameynta badan ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada Muqdisho waxaana marka ka dambeysay isu soo taraya cabsida laga qabo in dagaal u dhaxeeya dawladda iyo mucaaradka uu ka qarxo Muqdisho ciidamo wata gaadiid dagaal oo ka kala yimid shabeellooyinka ayaa soo gaaray Muqdisho waxaana la sheegay in fariisimo cusub ay ka sameysteen qaybo kamid ah magaalada Muqdisho ciidamadan ayaa la tilmaamaya inay dalbadeen qaar kamid ah musharaxiinta mucaaradka iyagoo ku andacoonaya inay isku ilaalinayaan maadaama ay suurtagal tahay in dawladda federaalka ay weerar ku soo qaado waa sida ay leeyihiin qaar kamid ah musharaxiinta mucaaradka waxaa socda abaabul iyo xiriiro ay leeyihiin musharaxiinta madaxweynaha iyo saraakiil ay ka mid yihiin Saadaq John iyo generaalka howlgabka ah Maxamuud Maxamed Macallin Koronto Maxamuud Maxamed Macallin Koronto oo horay u ahaa taliyihii qaybta 27 ee ciidamada xoogga dalka ayaa baraha bulshada waxa lagu baahiyay dhawaan muuqaal laga duubay oo kaga hadlayo inay diyaar u yihiin ciidamo qabsanaya garoonka iyo dekedda Muqdisho isagoo sheegay inuusan aqbali doonin muddo kororsiga Farmaajo isagoo xubno beeshiisa ah la hadlayay ayuu shaaciyay hadallo u muuqday kuwa xaalad lagu aburayo waxayna dad xogogaal ah ay sheegeen inuusan awood badan lahayn balse uu taageero kaga raadsanayo dad ka soo jeeda beelagaara miisaankiisana uu yahay mid aad u yar xaaladda Muqdisho guud ahaan waa ay degan tahay waxaana laga dhursagayaa waxa dhici doona maalmaha iyo toddobaadyada soo socda haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato ama ay ka sii darto iyadoo ay soo xirmeen dhammaan wadahadaladii iyo rajadii laga qabay in dalka doorasho u aado dhinaca kalena shir xasaasi ah ayay yeesheen qoorqoor guudlaawe iyo musharaxiinta waxaa xalay magaalada Muqdisho shir ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo dhinaca iyo golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya kulankan oo soo bilowday afurkii kadib ayaa ka dhacay guriga madaxweynaha Galmudug qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaana looga hadlay muddo kororsiga loo sameeyay hay'adaha dawladda federaalka kulankan oo ahaa mid horay labada dhinacba ay ugu ballameen markii shirar gaargaar ah ay yeesheen ayaa la filayay in si wadajir ah ay go'aan kaga soo saaraan muddo kordhinta ay xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo kulanka oo albaabada u xirnaa saacado badan qaatay ilaa iyo hadda lama oga in go'aan wadajir ah ay gaareen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midowga musharaxiinta balse wararka qaar oo soo baxaya waxay tibaaxayaan in labada madaxweyne maamul goboleed ay ka gaabsadeen fulinta qaar kamid ah dalabyo ay u gudbiyeen midowga musharaxiinta madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu cadaadinayaa inay si cad u diidaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo waxaana arrintaasi ku qasbaya musharaxiinta mucaaradka oo badankood ay isku beel yihiin habeenna ka hor warbaahinta dawladda waxaa lagu faafiyay warqad laga qoray madaxtooyada taasoo lagu muujinayay in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dawladda federaalka ay taageersan yihiin muddo kororsiga balse Galmudug ayaa dib ka beenisay ku lug lahaanshaha warqadaasi madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqda mid aan ogolayn muddo kororsiga Farmaajo haddana waxa uu ku dhiiran layahay inuu caddeeyo mowqifkiisa markii laga reebo in mar warbaahintu uu ka sheegay inuusan taageeri doonin muddo kororsi
midowga musharaxiinta ayaa labadan madaxweyne goboleed culays ku saaraya inay ka hor yimaadaan muddo kororsiga dowladda farmaajo, taasoo haddii ay dhacdo noqonaysa tallaabo fududaynaysa in madaxweyne farmaajo laga hor istaago muddo kororsiga. Laakiin haddii ay ku adkaystaan go'aankooda islamarkaana ay garab istaagaan farmaajo, waxay u muuqanaysaa inuu hirgeli karo qorshaha muddo kororsiga farmaajo. dhanka kale, Saciid Deni waxaa laga cabsi qabaa inuu ku dhawaaqo in Puntland ay ka baxdo nidaamka dowladda federaalka. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa lagu wadaa in maalinta beriya uu hortago baarlamaanka maamulkaas si khudbad uu kaga jeediyo, iyadoo la filayo in go'aano culus uu ku dhawaaqayo. Deni ayaa xarunta baarlamaanka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya inuu si gaar ah diiradda u saari doono burburka ku yimid wadahadalladii arrimaha doorashooyinka ee ka socday Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa in khudbadiisa uu ku soo qaado go'aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta loogu sameeyey hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. warar ay helayso warbaahinta waxay sheegayaan in Saciid Deni la filayo inuu ku dhawaaqo go'aan ay Puntland si rasmi ah kaga baxayso kamid ahaanshaha dowladda federaalka iyo guud ahaanba nidaamka federaalka ee dalka. Puntland ayaa horey kaga hortimid tallaabada uu qaaday baarlamaanka ee muddo 2 sano loogu daray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. waxaana dhowr jeer hore mas'uuliyiinta Puntland ay ku hanjabeen in haddii nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka ay xushmeyn waayaan madaxda dowladda inay Puntland ka baxayso nidaamka dowladda federaalka. geesta kalena ceeb iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay tallaabo ay dowladda federaalka u qaaday dhanka Ruushka. ceeb iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay kulan shalay Muqdisho ku dhexmaray wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Cusmaan iyo safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Djibouti Mikhail Kolofanov. sawirada kulanka oo ka dhacay garoonka Dancadde isla markaana ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa waxaa ka muuqda calanka Netherland kaasoo dowladda ay ku qaladay kan Ruushka. waxaa durbadiiba baraha bulshada Soomaalida iyo xitaa kuwa ajaanibta qabsaday hadalhaynta qaladka ka dhacay dowladda Soomaaliya iyo siday ku dhacday inay kala garan weyday labada calan ee Netherland iyo Ruushka. Soomaalida qaarkeed ayaa dhacadan u adeegsanayay erayo ay ka mid yihiin waa iska sidan marka xilka lagugu siiyo ilmo adeernimo, iyagoo ula jeeda in Bilaal ay isku beel yihiin Farmaajo isla markaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka aad ugu dhow madaxweynaha dalka. ha yeeshee fadeexadda ka dhalatay calanka waxaa ka weyn saameynta siyaasadeed ee kulanka iyo tallaabada ay dowladda u qaaday dhanka Ruushka oo la rumaysan yahay inay ku sii dhawaanayso xilli ay kala furteen dalalka reer galbeedka ee Mareykanka iyo Yurub. tallaabada ay qaaday dowladda ayaa u muuqata mid ay kaga jawaabayso hanjabaadii Mareykanka iyo midowga Yurub, isla markaana ay ugu dirayso fariin ah in haddii Mareykanka uu xiriirka u jaro ay soo dhawaysanayso Ruushka ay xifaaltamaan. dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo qayb ka ah wadamada leh awoodda qayaxan ee golaha ammaanka ayaa heshiis hoose oo muhiima la galay dowladda federaalka. labadan dowladood ayaa madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday inay is hortaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhana isla markaana la horkeeno fadhiga golaha ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay inta beddelkeed ee Shiinaha iyo Ruushka u ballan qaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobolka ka socda oo dalalkaasi muhiim u ah. dhinaca kalena dowladda federaalka ayaa dacwad ku soo oogtay 6 qof oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali caana. maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay qoraal ay ugu yeerayso 6 eedeysane oo u badan ajaanib kuwaasoo loo haysto inay ku kaceen falal basaasida ay faafiyeen xogo ku saabsan amniga qaranka. eedeysanayaasha ayaa kala ah Matt Braden, Khayra Cabdiraxmaan Raagi, Rashiid Cabdi, Emmanuel Diazar, Robinson Collin iyo David Hopkins. waxaa lagu wargeliyey inay hortagaan maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ka furan yahay gal dacwadeed ciqaab ah oo ku muteysteen inay ku kaceen falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, samaynta basaasid siyaasadeed iyo mid ciidan, waxaanay ku xadgudbeen shuruucda dalka sida lagu sheegay qoraalkani. 4 ka mid raggan waa ajaanib halka 2 kale ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. raggan dacwadda lagu gudbiyey waxaa ka mid ah Matt Braden oo ah agaasimaha hay'adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay, waxaana mar uu soo noqday xiriiryaha guddiga dabagalka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea. dhinaca kalena war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay goorta loo fariisanayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. qoraalka ka soo baxay dowladda waxaa lagu yiri qiimeyn iyo wada tashi dheer kadib waxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ku wargelinaysaa dhammaan bahda waxbarashada in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 la geli doono 22 ilaa 26 bisha shanaad ee Maajo sanadka 2021.
qoraalka wasaaradda ayaa intaasi ku sii daray wasaaraddu waxay ku boorinaysaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada inay xil iska saaraan in arday kasta oo ka qaybgalaya imtixaanka uu helo kaarkiisa aqoonsiga iyo muraajaco ku filan ka hor xilliga imtixaanka. ugu dambeyn qoraalka wasaaradda ayaa ardayda sanadkan gelaysa imtixaanka loogu rajeeyey natiijo wanaagsan iyo horumar ay ka gaaraan imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. sanad dugsiyeedkii kan ka horreeyey ayaa lagu xasuustaa in imtixaankii dowladda ay ku dhaceen arday aad u badan kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 8,550 arday. 25.35 boqolkiiba celcelis ahaan ayaa ku dhacday imtixaankaas, waxaana u fariistay 33,727 arday. 90 boqolkiiba ardayda ku dhacday imtixaankaasi ayaa wax ku bartay gobolka Banaadir, taasoo abuurtay shaki iyo aaminaad darro weyn oo imtixaanaadka dowladda ka qaadeen dadka reer Muqdisho. ugu dambeynna madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu safiir cusub u soo magacaabo Soomaaliya isla markaana uu bedelo safiirka muddada dheer dalka joogay ee Donald Yamamoto. xogan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Biden uu safiirka Soomaaliya u soo magacaabi doono Danjire Larry Andre Jr. oo ah rugcadda muddo badan ka soo shaqaynayay diblomaasiyadda. Andre ayaa ahaa safiirka Mareykanka ee Djibouti tan iyo 2017 isagoo ka horna ahaa safiirka Mareykanka ee Mauritania muddadii u dhaxaysay 2014 ilaa 2017. Andre waa diblomaasi rugcadda ah oo diblomaasiyadda ka soo shaqaynayay tan iyo 1990 waxaana uu ka soo shaqeeyay 9 howlgal dibadeed oo badankood Afrika ah. magacaabistiisa Andre ayaa imaanaysa iyadoo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, isla markaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay dhawaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateyn ka dhan madaxda dowladda federaalka markii ay samaysteen muddo kororsi 2 sano ah. Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeynayay inuu aad ugu dhawaa dowladda federaalka kuna fiirsanayay qaladaad iyo xadgudubyo badan. inkastoo markii xilka uu qabtay Joe Biden oo uu bedelay Trump 20 Janaayo 2021 uu sameeyay isbeddello u muuqday in dowladda si kulul uu la macaamilay. dadka siyaasadda darsa ayaa rumaysan in magacaabista Larry Andre ay xilli xun ku imaanayso dowladda federaalka maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan ay kala kulmi doonaan madaxda dowladda federaalka. guudana saaxiibayaal waa naginta warka channel haddii aad ku cusubtahay channelkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka lagsar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada sheergaray oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad daawato warkan midka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo. دولة المجود